بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت بدن بشو انت سومالي دو حيلا سعتي ان دي تعدي نقول دعي وانا العرب شيء واني هو يدي بنا للدلي وانا لو ذا غيب راها بلوش هذا يقيبها وارباه انت كالدون ان وعلى السوقي دادكي ما دحضا وها دادكي نلاقي عيدا كا مركاسي ماشي انتقنا كاها een waxa ay idee in jawaab loo wada dhagtaagayo oo bulshada si weyn u dhawreyso oo la wada filayo oo la isleeyahay maxaan ku dhaadayay waxa ka soo bixi doona wax ama garwaaqsi ama garow waxa inanta iyo hooyadeed ku dhacay ah nasiib darro een xalay waxa aan midiyaha ka arkay oo soo taagay een afayeenka ciidanka maysal xiis iyo saddex kale nin oo runtii daastaama saraakiileed ka muuqdaan laakiin degebigoodu deedaniya oo aniga isu soo kay wadaagtaagay si ay ugu jawaabi lahaayeen waxaan halkan soo fadhiistay maanta inaan sidii wax u dhaceen way cadayde aan bal eedaas daansalka iyo raadka oo toona lahayn een abuurka intaa faraha leeg maxaa la yidhaahday la igula kacay anagoo weliba dilan anagoo jir dilan anagoo waxaan qabnay cidina soo eegin in maxaan ku dhaadayay halkan maanta inta xalay la soo istaaga la yidhaahdo baabuur bixi uu kasoo gashay meesha Faysal Xiis wuxuu yidhi saacaddu waxa ay ahayd 6:49 7:11 xilliga aynantu meesha soo gashay si ay u waafajiyaan xilliga gaarka ugu feejigan yahay ee maqaariibta ee baabuurta de soo gasha ama laga shaki karo ama la maaragtay de la ogaan de aanay sida harka cad u adeegin ama aanay service bixin ilaamaha ka duwanay dawladdu wuxuu yidhi nasiib wanaag xabad kuma ridin wuxuu yidhi intay soo degtay ba askariga dhawanaanisay wuxuu yidhi garsoorkan la tigsanaynaan oo taayo sharci ay saxeexeen wuxuu yidhi cid baa arrinkeeda dabada ka soo riixaysay waxaan leeyahay anoo arrimaha soo noqon qodob qodob u dul istaagaya ta koobaad ee ah saacadda aanu meesha nimid ee uu ninkan hadlay ee Faysal Xiis ku sheegay inay ahayd 7:11 ama 6:49 inay ahayd abaara 4:00 oo aanay xataa 5:00 gaarsiisnayn marka salaadda casar laga baxo sida ay ku caddahay maragga keliya ee anigu aanan filaynba ubartiisa ku daabacay ee Xamse Cumar ku joog wiilka la yiraahdo nambar laba wuxuu yidhi waxay xoog ku soo gashay gaarka kuma soo gelina baarkinkan galay oo layga dhaqaajin waliba halkan dhiga oo halkan digi lahaa intuu ii tilmaamay waliba igu dhig hore u gal oo igu dhig hore garaysay inay yaro kibir badan baa tahay wuxuu yidhi askari bay dhabanaanis qof kasta oo caqli leh wuxuu garanayaa in aan inta cid in aan inta qof shicibi xarun dawladeed u yimaado oo uu soo service doonto aanu cid waliba ku dhex dhabanaanin karin de wax aqliga gala in lagu hadlayeed waxay ahayd in been la sheego been run u eeg la sheego waxay ahayd in la yiraahdo si fiican waan idinka adagnahay inta meel la soo istaaga la yiraahdo arjuuq dhay iyo ku yiri juuq dhay laakiin may hayn in la yiraahdo halkaasay xoog ku galeen iyo halkaasay askari ku dhabanaanisay iyo halkaasuu ciidanka booliisku wax ku baahnayay waxaad loola yaaba runtii jawaab bulshada iyo annaga iyaga dhibanayaasha ahayn iyo heladayadii toona ay ka filayeen ciidankana maaha noo mana cuntanto waxaanay muhiimaddu tahay adar mili dushiisa lama dhayo Faysal adigu waad hadashay haddii mas-uuliyad ku saaran tahay oo mas-uuliyad qaran ku saaran tahay gurigaaga iyo kaayagu intay isu jiraan wadagtahay oo si fiican baad noo garanaysaa
حالي لوقت كلا تكو هدلس انت تنوتي ما داد يجي لهيدو حنو قبنو لكن هل بقى حركي سامو قد لتو هل بقى حركي سامو قد لتو مركا عليك هذا الكاغو أرن كي جنم الدادي فين كرو وحن قبنا ما نبرد أن قبنا ما عفو في كرو نجم بين كرو قف كواينو في الباقة كجس ونقضي إيه قاي بيت كات كهذا الشيء يا عد أنا جنو وجو أبي سيا تساق شد دادي فين تيجي دوت سكيجي يدور مجاي جو ساق الشيء وحفلة الجاجة دي بتبع مرك عد نوع وحن كجو بورين يا إنت كل عبتتي كجو مو أجي دمير كل عبته waad geeyada gurgeeyay kaagu intay isu jiraan aan adoon soo dul joogsan anigii hooyada iyo gacan ciidan ugu dhacday waa nabaradaydii iyo wixii naloo geystay waxna dhaqaatiirtu cadeeyeen waxna ay kuwa naga muuqday korkeyga ka muuqday yihiin adarkayso daadifeeyay hadii aad muxan ku dhaday damir ku jira aniga maanta horta yimaa jawaabteen adoo gurgaagu intay ay jiro aan adii soo gelin waxa seen intaaba ku soo dhaafaya en been raad male beeni raad male afarnino waween oo ninkii intu jeelka iigu yimid talihi qaybta muuse xasan kaayin intu jeelka iigu yimid telefoonkayga uun biriyoora tiga siiyay ee jana ku xigeen ku soo diray ee aan maxan ku dhaadayay oranin maxaa qabtaan uu kamid yahay ba xalay ku agtaagna shaarka ciidanku ma aha kuwa dadka lagu bahdilo waa wax bulshada loogu adeego cashuur baan bixinaa magaaladan ku dhalanay baan joognaa in la yiraahdo nabaradayada iyo wixii loo geystay gacan saarka nagu dhacay la duudsiyo ma yahayn waxa seen mar kale mar ugu qabsanaya bulshada reer Soomaaliland oo si fiican u taqaana axmadnimada iyo anshaxumada booliska kula kacaan cidii ay haleela anshaxumadooda dadka si fiican u yaqaaneen la kulmay iyo arxan daradooda ayaan mar cad u qabsanaya hadaan askari dhabanaaniyay 24 saacadood ma xidnaan lahaa haddaan askari dhabanaaniyay si sibiqo la doonayo in xarigaygu baxo meel lagu soo deyn lahaa tii hadal iyo wax la yidhiidhi waxba laguma dhaafee nabarada aanu geysanay dhaawacyada aanu geysanay waanaga hadlaynaa halalala hadloo aan la tuso oo helbaanu ka dhalanaya loo keeno anaga laakiin shaarka dawladda aanu lagu dilay aniga bahay waxa uu kamid ahaa markii qaranka Soomaaliya qaranka ciidankii qaranka Soomaaliyeed markii Soomaaliya burburku ka dhacay abaay wuxuu kamid ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM 1994 ayaa abaay aniga Hargeysa lagu dhex toogtay en waa ayaan darro in maanta mar kale aniga niman calool waaweyn intay meel isu soo kay taagan oo darajooyin isu soo kay suudaan ay yiraahdaan 2022ka 2026 sano kadib 2010 bilood baan jiray maanta aabahay la dilay 26 sano kadib dilkii aabahay in la yiraahdo iyada nasiib wanaag hadaan u xabad ku dhufan Soomaaliland waa beelay si yimid qaran haduu jirin cadaaladayda aanu heli lahayn lama macayn intaas oo meelood maxan ku dhaaday intaas oo waxa la yiri laakiin waxaan leeyahay Faisal iyo nimankii agtaagnaaba waxaan leeyahay maqaarsaar waxaad kulmi karaa ma jiro een wixii geysateen ee shaarka dawladda aa ku geysateen idinka maxan ku dhaaday ka jawaabi doona anigu laamaha cadaaladan ku maqnaahay kamana hadhi doono wixii aniga iyo waliba hooyaday nagu dhacay wax maaragtay garsoorka la waafajinaya iyo wax intana la yiraahdo in lagu baraqjirin karana ma aha anagu dhibanayaal baan u nahay aniga hooyadayba waa nala dilay shaarka dawladda aan lagu dilay inta shicibna dilay oo dhaqaaqay naga mujagin waxa weeyaan inta meel la isoo taageen dadka waxa loo geysto lama macmaaco en soo sorry baan leeyahay in waxa soo kale dhaqanka Soomaalida ina hablaha iyo haweenkaba xurmadooda ilaaliye in anaga inta xijaabadina laga dhigay anigii hooyadii boo timaan la jido jidniisa dhigan lagu galiyay in la yiraahdo in askar bay dhabanaanisa askar yen dhabanaaniyay cadeyntiisi iyada anaga dhibaaxooyinkoodii waa kuwa naga muuqday
biyo wixii nagu dhacay cadeyntoodii waan la iimaaneynaa wixii nagu dhacay wixii ku dhacay cadeyntoodii dhibanayaasha la yimaadaan mar kalaan shicibka booliska Soomaaliland si fiican baa loo yaqaana in inta gabadha askar dhabanaaniso aanay 24 hours xorriyad ku hesheena cid kasta maraka ah anaka waana la dilay waana la daandaansaday waana la xiray waana la jirdilay si bahalnimo leh jirkayga loo dilay oo jirkayga qaybaha hoose aanan mariyaha ka qaadi karaynin waxaan leeyahay laa ilaaha illallah muhammadur rasuulullah faysal xiise waa diligu yidhi sidaa dhe oo tidhi annaga waxba nagamay bedelin waxba nagamay bedelin nin ilaadar guudkiisa lama dhayo waxaan kuleeyay marka markaa xitad hadlaysa intaad been sheegta been run u eeg sheeg mar kastoo ay dadka tacadi ku dhacaan waxaa u samaysan weji kale xaalay markaad hadlaysay hadalladaada waxaa ka mid ahaa ama cid kale dabadaha ka riixaysa ma waxaa doonaysay inaan cuqdad qaadno oon bulshada soomaaliyeed kala jeclaano ma waxaa doonaysiin in annagu reer meel degan oo waddankoodii ku nooloo magaaladay ku barbaaray inay ku dhasheenay aniga iyo hooyadayba Hargeysaan ku dhalanay oonu intaa dhex joognay ma waxaa doonaysiin in maxaan ku dhaadaayay waxyaabaha ku tiri kuteenka iyo waxyaabaha bulshada u adeegsataan ee warbaahinta qaarkeed idinka qaxeen ee ilaa maanta guryahoodii ugu soo guryo noqon kari laayihiin ee qaarkood waalidkooda dhintay u iman laayihiin ee qaarkood jeelasha ugu caadaysateen ee la mooday in iyagii xabsigu isa soo raaceen markay dhasheen waxaa doonaysaan in qaabkaas oo kale annaga xorriyadeedii iyo jiritaankayaga ku lumisa waxaa doonaysaan inaan magaalada idinka tagno ma waxaa doonaysaan in majar habaabin ku samaysaan dulmiga nagu dhacay oo weji kale u yeeshaan anagu cuqdad ma qabno dadka soomaaliyeedna ma kada jeclin dadkaana moodaysaanna ma nihin xaq waxaan u leenaynaa laamaha cadaaladdaanu ka eeganaynaa laamaha cadaaladdu haddii wax noo qaban waayaanna soomaaliland waa beelaysu yimid 1993 baa berbera ee 1993 baa boorama lagu heshiiyey shir beela ka midaysan yihiin oo samaroon marti gelisay oo isaaq tagay oo marti ku ahaa isaga laftiisu wixii laysla soo qaatay waxay ahayd in sharaf iyo xorriyad iyo jiritaan lagu noolaado war wixii ummaddu lahaydeen waxbaan u dagaalanay ee qarankii u burburiseen ma waxay ahayd in maanta annaga inta halkan lagu dhex duudsiyo meel aan u dacwooniyo meel aan u ciirsano baanu garan weyno maxaa doonaysaan ma inaanu fataano nila soomaali weyn baanu aaminsannahay maxaa doonaysaan ma inaanu uur baadhaan oo calool baadhaan maxaa doonaysaan weligii meela soomaaliland wax kaga sheegay oo aan ahayn araada guud ee ama warbaahintu ama dadka kale ay shaqada ku leeyihiin ee shaqadayadii ah ee aan weligii aan meela soomaaliland wax kaga sheegay iyo meelan ku dhibaateeyey iyo meelan nimanka ciidanka ah laftooda wax ugu sameeyey oo aan ahayn in iyagu inta kibir nagu soo doonteen na bahdileen ma jirto waxay igna adar haddii lagu hadal oo lagu yidhi sidaa dhe annaga ciidanama ay odhanay dhibtan qabno ayaana faraysa inaanu hadalo dhibtanu qabno ayaana faraysa inaanu hadalo adigana shaqada iyo mushaharkaad qaadato iyo dadka ku soo diray iyo kuwa ku agtaagan kula sidaa dhaho sidaa dhaho sidaa dhe xalayba hadalka kuu hagaajinaya ayaa ku faraya inaad hadasho halliba xalkaysaa ma godlatee been sheego been run eeg sheeg Faysal Xiiso haddii laamaha cadaaladda iyo garsoorka aanu anagu la tiigsanay dhibaatooyinkii nagu dhacday ay waxba nooga qaban waayaan inamadii reeraaya annaga waxna yeelay ee shaarka idinku u soo xidhateen ee darxumada iyo soo jeedkay qabaan shacabka ka jara ee cilqabayaasha ah ee idinkuna tiraadaan marka dadka soo cuntaan sidii bahalaha annaga idiin hadli doona ee mushaarka keliya waxaa ku qaadataan ay tahay ilaa haddii ummadda dhexootihiin oo madaxtihiin oo madax qarantihiin annaga arrinkaygii iyaga arrinkayga iyo arrinkooda ay soo eegi lahaydeen cabashadeediina waxay soo gaadhay laanta ugu sarreysa waxa weeyaan haddii annaga arrinkayga waxba laga qaban waayo oo sida dareyskiina lagu dilay na lagaga gar qaadan waayo waxaa dhici doonta anaguna ehelaanu ka dhalanay oo reeraanu ka soo jeednaa oo reerihii heshiiyey ee wax isku darsaday baanu ka mid nahay hadday taasi dhici weydo
دولة دي إن ما ذا رعد وش قي أن جاب جر قيادن ويدو أو واحد نقول دعي ليه جوايو غير هو دي بعنا دانا دانا ده تنا قرن خيال كجف فالحين طاي أو سومالي وين مرخاتو طاي أو رير سومالي لأن مرخاتو يهين وعبت ودو دبده تعلو أي أرنك كعنت لسه قل دانا هذا أنا ما أنت أرنك يا كعنت لسه قل هذيل قيلة هذا فيصلو أنا قد دبعت هذا نقول تعلو يو هو يدي فلتشيب كله قراعي يا أنا قد دبعت هذا يو دي اللي ما هو تيجي لو جيستي أي أي فر يا دارينا نحطه waxa weeyaan aniga dhibaatooyinka shidaalka igu shubanaysa idinkana waxa shidaalka isku shubanay idinkoo darajooyin la aniga ayna yara isla soo kay wadaag taagteen waxa weeyaan in inta dadka ciidanka tiraadaan dadka soo xuna marka dhamaad dadka Soomaaliyeen ku shaambadeysaan Soomaaliyeen deed dulmiba xuduudo u kala san samaysateen oo laayeen dulmiba nagu dhacay nagu dulmi dhacayna garan mayne dulmigii baa anaga maanta nagu dhacay a sheegi jirteen dadku beel ka jiraan nagu maanaan aragay musabbiix markii aniga aabahay la diray 1994 wasiirka arimaha gudaha ayuha yaaniga maanta markaa aniga leeyahay xabad nasiib wanaag magaanay xabad kugu dhicina waa laanta u sareysa ee wadanka madax meel ka sareysa oo la taabtay jirtay Faisal Xiise daladiisa waxa kamid aha hoodoy lamay soo xidhiidin een hoggaanka cabashada war hoggaanka cabashada yaay baan ku dhaareeyay inta gar qaadaan oo gar islaam qaadaan bal dadka dhexno ahaado hoggaanka cabashada may jananka jananka ku xigeenka ciidamada ayay ku simi jananka ciidamada ay wadanka ba ka si jananka aba ka sareeyo ka u dhig bise hoggaanka cabashada sareeya wana garso baaritaan madax banaan baarinkayga lagu sameyn doona wixii nagu dhacay baaritaan madax banaan iyo commissionka xuquuqal insaanka iyo garyaqaanada iyo warbaahinta iyo eeladayada ayaa ka hawlgali doona hadaa inta dadka tacadidaan shaarar kala wixii dhaan hadaa inta dadka tacadid waxa muqaalka ka xiga ee aan anigu halkan u soo galo ee maxan ku dhaadayay wax ayaga waxba laga qaban waayo ee ambarta la soo istaago waan uur baadaysane waxa idan naga filinay baan naga keenin doona waan calool baadaysane waxaan umadu naga filinay dhagay fard la yiraahdo waxa baratay dad inta dhibaataysan carare ah carari mayne ila aanu arsano carari maayay ila inanka iyagu inanka yaraayo hooyaday feerjiribka ku garaacay qabta feerjiribka soo garaaco wa wallahi inaan xarari oo aanan arbisoon ku dhalanay ka tagay oo aanan dadka gardaamiseen geeriyaha waalidkood iman waayay aanan kamid noqonaynin oo aanan dhibaatada iyo tacadiga sheegaysan ma in dadka xuquuqdadeysan ee waxba barin lagu sameeyaa gura ku biirnaan doonaysan war xaq qofku halku xaq darro ku dareema dhib ugu filan cadaab maanta hargeysa ka weyn oo aan gali lahaa garan maayo hooyaday baa laygu hordilay warin hooyaday feerjir lagu hor garaa hoortayda lagu dilo waxaan ka jecelahay inay xabadin ugu dhacdo garsoorka jeegisay la tigsa Faisalow irka hadda ila baxaysay ila bax Faisalow arinka hooyaday arinka aniga igu dhacay midna hoos uma dhigayo ma libixsan doono dhibaatada iyo tacadiga iyo dulmiga naloo geystay kama libixsan doono halka u sareysay cadaaladda in isla gaari doona cadaaladda Ilaahay baa in isla gaari doona cadaaladda caalamka dhex wareegaysa ciitraafka ku weydeen ayay in isla gaari doona meel kasto aan isla yahay hiil iyo garabaad ka helaysa ayaan hiil bidi doonaa in garabka soo saari doona cadaawada Soomaaliland noo gelinaysan ayaan falowgeeda qaban doona Faisalow Faisalow gurigaaga iyo kayagu intay isu gaayagu intay isu jiraan waad ogtahay adoon soo hortaaginada anaga meelaha nooga soo hadasho oo ninkii faliga dhexdiisa nagu baaray eedi kama kartaaga dadan moobiladii kan ee nambarkayga garaacay ee nambarkiisii nambarkaygi ku jiro si uga dhaadhaco saldhiga ayaa garabkaaga taagna oo hoostaada laga hadlayo lagu lahaa waxa dhe Cabdi Madobe waa arkada ayay maraga cad Xamse Cumar ku joognaa furay Ilaahay maragiisii marqaatigiisa janaha furo inanka garan maayo waa qof islaam oo meesha taagna ka daayay ciidanka ka amar qaadan kariyo waa arkada ay gabadha gacanta odhan kari ayaa dar meesha maxaan ku dhaadayay ku soo garay taagna marka hadii iskarbistaag iyo iskarabsi hadii aniga abaay xabaal ka soo hubsateen oo istiraadeen waagoon oo istiraadeen cidiin ka daba hadli mayso oo istiraadeen cidiin saag mari mayso oo hablaha caarka maalin walba intay dishaan oo xidhidhaan oo baabaasataan ah halka la soo istaagteen oo maxan ku dhaadaa wixii shalay toole alaayden waanu ka dagaalay waxa ka dagaalanteen anagu ma aanan arag waxna lamaydaan wadaagin xuquuqad baa meel soo fadhidaanay tii anaga nagu hagaardaamiseen oo nagu dishaan adar ma nihin anagu dad aamusaya
انت كور كورا دلي نشرك بك مرمر شمال كل ما انت دلي تشريو حقيقي حق هو يدي كما عمسي دونو كما انا غابسن دونو انا غاني ريت نوتايد وانا صحيحين نوتايد العتة ده انا بحيي انا نوتايد قرن عبد المدوب ايقو كليتي نوتايد ما انت ساي سوها رايسو ابي كوكتاي شاي مهيو فايسلو فايسلو شاي مهيو لفا اغينا دو قتش شاي لفا اغينا دو حشوتي هاي انا ما انت انا غان نترادو كرسور كالو وافتشنية كرسور كو ايقي دونا وحان وقبنو iyo waxay dadku qabaan laama garsoorku jananku ma taliya garsoorka isku keenkeen hadii garsoorka laftiisuna daw marin waayena geedna xidid laan ma baxo walaalkay ay hooyaday dhashay ayaa hooyadii kirin daba dawlad taagnaa ay xidhu soo gelin weeydi waxa weeyaan anagu ma nihin dad inta la jirsado la baabeeyo ama meesha ka carra ama hoos u hadlikir waay war dulmiga saldhigeeda ka jiro ilaahay nagu iftiiminay dulmiga iyo tacadiga dadka ku haysaan iyo dukaanada iyo dhibaatooyinka saldhigyadiina yaaliya nadaafad darada ayuu ilaahay na tusay subxaanahu wa ta'aala warafkii ummadaana waan hadlayna inta anaga nagaadhay baa u saaran waxa ciidan ku sameeyo ashuma caynkaas yar cadaraynkaas ba maalin walba ku dhacda haweenkii oo hooyoyinkiina mad iyo rag war waxa weeyaan waxa ayaga anaga marag cad buu yeeshay xirmaha garsoorka aanu la tageyna faisal waa diin ugu yidhi hadal oo anaga adiga nalagu soo ka gudbay xaqiiqda laguma gudbi karo nabaradayda laguma gudbi karo waxa nagu dhacay laguma gudbi karo waan urbaadaysaa waxa maanaan oranay waan hadli doonaa waan hadli doonaa waan calool hadli doonaa waan hadli doonaa waxa naga raadinaysan baan oran doonaa facebookyada maanta waxay dadku qaadaa dhigayeen in aad tidi waxa igu argay gacbadnayd oo igu naxdin badnayd maanta qaar xisoob dhacay waa runtay degeerida abaahay baa isoo raaci lahayd oo maan joogmay 12 bilood baan jiray waan garanayni maalintaasna maalin qof kasto oo islaam oo demir li ka damqaday hay maalinta dad iyo ciyaalanaga lagu soo kabaysan ku tiraadaan ciyaal oo aad la waxa tiraadaan halkaas aadna laga raacay anaga ma hataas cidad noon isbaynaysana anaga xidhiidh nagama dhaxeeyo cuqdadna anagu ma qabno bulshada soomaaliyeed naadir ma kala jecelin hadal intaasan ku soo gabagabeynay.